maamulka gobolka shabeelada hoose iyo kan degmada Marko ayaa maalmihii ugu dambeeyay ku howlanaa booqashada deegaanada gobolka ayaa maanta kormeer ku tagay degmada Ceeljaale, dekada Marko iyo xarunta ciidanka Amisom iyo xarumaha dowladda. Ujeedka kormeerka ayaa lagu sheegay inay tahay sidii dayactir iyo dib u habeyn loogu sameyn lahaa dekada Marko iyo goobaha kale. Qaar ka mid ah xubnihii mas-uuliyiinta ku weelinayay socdaalka ayaa ugu horeyn ka hadlay socdaalka gudoomiyasha. Maaragtay uu keenay meelaha ugu qurxoon ayay ka mid tahay xeebta Sambuusi. Waa xeebtii loo soo dalxiis tagi jiray ilaa Italiyaaniga, Milano ilaa Napoli meeshii loogu imaan jiray waaye, meeshii ilaa iyo Vancouver loogu imaan jiray waaye, meeshii ilaa maaragtay Sydney loogu imaan jiray Australia waaye. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay maaragtay dib ugu soo laabato sidii lagu yaqaan jiray Sambuusi, ayadoo sidii ka qurux badan, ka nabad badan, ka qiimo badan, ka maamul wanaagsan, ka jid fiican, ka bulsho fiican, ka diin fiican, ka maaragtay horumarsan insha Allah hadduu Ilaah raali ka noqdo. Oon rajaynayno in maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo ay indhaha ay arki doonaan xeebaha gobolka shabeellada hoose inay u soo jeestaan iyaguna ay ka shaqeeyaan sidii deegaanadan horumar loo soo gaarsiin lahaay oo dekedo caalamiya looga hirgelin lahaay, si bulshadan amba bulshada saddexda gobolba meelaha keliya ay ku tiirsanaanayeen u noqoto deegaanadan u noqoto maamulka gobolka shabeellada hoose uu hoggaaminayo. Inaan la imaanin sababtoo jirta abigeeda nimanka nabadiidka ah ee Al-Shabaab darteeda. Maanta waxaa dareemaynaa maamulkii degmada gudoomiye oo loo soo magacaabay aan dhammeen saddex bilood, magaaladii dib u dhiskii loo sameeyey oo amnigeeda liska saaray boqolkiiba maalinkii la imaanayay boqolkiiba wuxuu ahaa lixdan shan aan dhihi karnaa. Maanta waxaan leenahay boqolkiiba boqol waay. Gudoomiyaha degmada Marko iyo gudoomiyaha gobolka shabeellada hoose ayaa dhankooda ka hadlay howlaha dayactirka iyo waxyaabaha ay u qabsoomeen xeebtii Sambuus, tuulada Ceeljaale, dekadii macmilka aheed oo halkaa ku tiilay. Maasha Allah, halkaas ayaanu u nimid maanta annaga maamulkii degmada iyo maamulkii muxuu ahay maamulka gobolka shabeellaha hoose uu gaaminayo gudoomiyaha gobolka Masar Najax, sidoo kale odayaashii ama maragti maamulka Ceeljaale. Waxaan halkaas damaashaad ugu nimiday xeebta Sambuus ee ku taalla tuulada Ceeljaale. Waxaan rabnaa mustaqbalka inay ahaato meeshaan deked caalami ah iyo meel qurux badan oo lagu soo dalxiisayo adduunka isugu imaan doonaan inay noqoto ayaan rajadeeda leenahay. Waxaa halkaanayto in la yimaado ama maaragti umud ay dhisato ama umud inay ku dalxiisto. Waxaa u diiday nimanka nabadiidka ah ee duurka ku jira ee Al-Shabaab, hadda waxay ku jirtaa gacanta dowladda Soomaaliya. Waa meel la isugu nadiif ah oo laga xureeyay Al-Shabaab aysan ka dhoweynin ugu yaraan 20 kilomitar ee ka xag ay ka jirto waaye. Waxaan weydiisanaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyaba dekedan ee macmalka ah in la horumariyo sidii dalku horumar as u helo maxaa la yiraahdaa dhismo cusub. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa dadka degmadan ka soo jeeda dagaal dambe xiiso uma qabaan, way soo arkeen faa'iidadiisa, way soo arkeen khasaaradiisa, way soo arkeen. Maanta marka waa habeeni maalin waa isku mid oo runtii dadku way shaqaysanayaan. Xarumihii caafimaadka ayaa furan, kuwii waxbarashada haddaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan ayagana aan dib u furno haddii Alla idmo. Waa tan hadda gudoomiyaha degmadu idiin sheegayay elboorka aan rabno inaan mar dhow gaarno asagana si dib loogu furo. Waxaas oo dhan waxaa asal u ah nabadda iyo midnimada eed idinka halkan ku joogtaan ee dadkan aad ku hoggaaminaysaan. Waxaan rabaa in dadka weli u xiisa qaba in ay colaadii macno lahayd, colaadii ay tahay ee lasoo dhaafay wax lagu faani karo, in la sii wadana ay weli wax fiican u arka, waa inaan hal meel uga soo jeesanaa oo annaga mustaqbalkeena annaga aan go'aansanaa. Mustaqbalka halkan degmadan marka waa in laga go'aansadaa marka. Waa inay go'aansadaan dadka degan, waa inay go'aansadaan maamulka, waa inay go'aansadaan ciidamada amniga, waa inay go'aansadaan odayaasha dhaqanka, waa inay go'aansadaan culimaawadiinka iyo dadka bulshada qaybaheeda kala duwan. Ma aha annaga hadaanahay maamulka gobolka shabeellaha hoose, waxba kor ugama keenno maamulada, ayaga ayaan wax ku caawinaa.
waxaad arkaysaan horumarka marka maanta ay gaartay 9 maalmood gudaheed. Waxaa lagu gaaray istaraatiijiyad yar oo isfahan leh oo maamulka degmada iyo hay'adaha amniga ay hormuud ka yihiin iyo odayaashooda, annagana aan ayaga garab ku siinay, annagana ay wasaaradaha iyo madaxweynaha ay garab nagu siinayaan. Si marka loo wado waa in laga fogaadaa wax walba oo dib noo celinaya. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo kan degmada Marko ayaa muddooyinkii u dambeeyay ku hawlanaa dadaallo lagu horumarinayo bilicda iyo goobaha waxtarka leh ee gobolka Shabeellada Hoose. Xasan Kulmi Afrah, CNA TV, magaalada Marko.